وكفر حسن هاي دانا رجل ملوك شركة هاي سيداعي إلى حلقي حكومة دام مركي اللوات والوغة بتجل ملوك شركة دبعا وانشير وطشي لو هو تشان ايوه باهيها كيري دركة كيري عافماتك سيداو كالي لو حالين ايوه هدي عقبادها كيري كره اما gaabis ci jiri kara iyo meeshii ka jiro runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waan leenahay dhammaan wasaaradaha caafimaadka hal la galo sida runtii ay tahay burburkii dalkan ku dhacay kadib ama hay'ad kasto ku dhacay laakiin caafimaadku waa ugu muhiimsan yahay ayaa noloshii bini'aadamka weeye soo kabashadii iyo in laga soo kabto iyo caafimaadkii uu soo gaaro meel baahiyaha jira laga jawaabi karo waxay ku xiran tahay hadba sida loo jaheeyo sida looga tashado sida loo qorsheeyo sida baahiyaha la isugu miisaamo baahi weyn oo caafimaad baa guud ahaan dalka ka jirta gaar ahaana meelaha cadowga argagixisada ay haystaan waxaa ka jirta go'doon baahi xataa looma dhihi karo waxaan dhihi karnaa waxaa ka jira go'doon caafimaad kan u sii daran yahay waxaan leenahay marka la qaybinayo ama la qorsheynayo deeqaha aan ka helno saaxiibada caalamiga ah iyo wixii aan haysanaba in lagu dhiso oo lagu saleeyo oo lagu fariisiyo oo lagu qorsheeyo baahida dalka ka jirta iyo sida ay u kala leedahay priority u kala leedahay iyadoo weliba la siinayo ahmiyad gaar ah meelaha cadowga argagixisada ahi ay dhibaatada ku hayaan meelihii laga xoreeyey iyo inta yar ay kusii dambeeyaan ama dalka inta ay uga sii dambeeyaan iyadana lagu talagalkeeda loo sameeyo iyo insha allah waxaan rajaynaynaa kuna kalsoonnahay in dhammaan dalka laga xoreyn doono gaar ahaanna inta aaday galmudug oo hawsha ugu xooggani ka socoto aan ku kalsoonnahay insha allah waqtiga hoos socda in laga dhammayn doono oo laga xoreyn doono arag xisada qawaarijta ah waxaan leenahay markii aan laga tashanayo ama la qorsheynayo caafimaadka wax aan mustaqbalka taabanayn ama aan la taaban karin wax weyn kama soo baxayaane ha lagu dhiso wax la taaban karo dalka muddo iyo waqti kasii shaqayn kara sida in la helo goobo caafimaad oo lagu adeego iyo in la helo xirfadlayaal ku shaqeeya goobahaas haddii goobo caafimaad la sameeyo oo aan lagu darin ama aan aada looga shaqeyn ama aada looga fakerin xirfadlayaashii ku shaqeyn lahaa dee goobihii waxba weyn ma soo korinayaan waa wada socdaan haddii kaalmada aan helayno ama wixii aan heli karno aan ku dhisno si kooban maanta iyo berri wax la qabanayana dee baahidii sideeda u jiraysaa jawaabtii la rabay baahidu ma ayna helin saa darteed waxa aan haysanno amaan heli karno manana ku caawinayo oo saaxiibada caalamigaana ugu caawinayaan inaan uga faa'idaysanno wax la taaban karo oo berri iyo mustaqbalka taabanayo aan dadka mararka qaarkood waxaan aragnaa iyadoo wax badan lagu bixinayo waxaan waxba ka harayn ama waxba ka soo baxayn ama aan mustaqbal lahayn caafimaad oo la taaban karo waa qabnaa sidoo kale mashaariicda caafimaadka qaarkood in la ballaariyo in siyaabo badan loo dhinacyo badan laga eego shalay haddii baahi jirtay ama qaab qorshe jiray lagu dhisay maantana maxaa jira in la yidhaahdo haddii shalay meelo aynan ka socon mashaariicda caafimaadka la yidhi halaga wado haye maxaa soo kordhay maxay sababeen dagaalada argagixisada laguma jiro maxaa hadda taagan iyadana qorshaha lagu daro waxaan rajaynaynaa inta badan annaga idiin naqaana baahidiina in laga soo gudbo oo sida aan u naqaan baahideenna iyo sida aan u ognahay dhibkanahaya in wax lagu dhiso in badan waxaan aragnaa saaxiibada caalamiga ayuu yidhaahdaa
meelaha ku bixayna helaa ku bixayna hada meelaha ila ku bixayna ku maatsan yihiin laakiin meeshu ma tahay meeshii xanuunka ama baahida dhabta ah naga haysay ma tahay mase waa nalo aqoonaya wana loo sameynaya waxaan si aan kala jacleysi lahayn aan waxba ku jirin dhabtigeena hadii ay nagu jirto waxa yaro wax kala jiidasho ah mararka qaar ka baahida in la aqoodo u baahan tahay marka si baahideena nala ku sheegin annagu ku dhisno ahmiyadda ay leedahay baahidu sidee u jirto siday kala tahay ama ku dhisno saaxiibadana caalamiga iyo waxaan haysanana aan sidaas ku dalbanno ayaana la dhihin intaanan sidaana baahidu ma tahay sidaanan kugu qabanayna waxaanan idin qabanayna waxaana lagu caawinayo iyo waxay nagu anfacayaan waxaana lagu caawinayaa dina loo sheego waxay nagu anfacayaan anagu aan qaadanno qaybta ugu weyn ama aan qaadanno doorka ugu fiican waan mid aan leeyahay waxaan aragnaa marar badan wax la qabtay ama dhaqaalo badan ku baxay oo haddana aadan arkaynin wixii dhaqaalaha faraha badan ku baxay meel ay ka soo baxeen iyo meel ay iyo wax ka haray toona wixiiba waxaa lagu dhameeyey wax aan sal iyo raad midna kasoo ka harin kana soo baxayn taasna waa fakar iyo aragti muddo soo jirtay ayna tahay in laga gudbo oo aan si weyn runtii ay aan is leeyahay waxay u ahayd dayac iyo un duruufo jiray waxyaaba ay keeneen maantana si loogu qasban yahay ama si arrintaa loogu laalaabto marar badan ayna suurtagal ahayn mar kale wasaaradaha caafimaadka labada heer dowladeed wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka aada iyo aada baan hawshiina iyo shaqadiina iyo shirkan wadatashiga iyo qaybaha badan taabanaya u bogaadinaynaa waxaan leenahay hawl wanaagsan horay aan u soconno